السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إدل هانتين با أخيار تهوذا نقد دعونا إساي وامنتي أنو قبرتين وروحي نقصو قاري ديگانا دو سومالي دي عالم كا وركو وحاوذي كيمن يا حارو تتلفزيشن كيستار كولي يهي مقالة دهر قيسا وحان إدل سعسين يا هدير ربين موانيقو حمسة جام حسين حمسة هو قدو بضاد وركي يوكم غي دونتان داوذي الوحا كاميدا مدحوينها سومالي لان أحمد محمد محمود سيرانيو اي مسؤولين تاسحاب تاقران كي سومالي لان ايا وحاي كيقيب غرين آسقرن او مغالا ده هرقيسو لوغو سميي الله هو نحر استرحيد لبان عبد الرحمن محمد طليالي اورو كايكم بدوبين تيفيه دا مدح بنان اي سومالي لان ايا شيغين اي دوان او قوان دونان دوت مسرحين تا او تتما يي چاقا دا مدح تنميو ee doorashada dhawaan fuud ee nagu soo haysay Soomaaliland ka dhici doonta. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Soomaaliland oo uu rabeeyay telefishanka Star ayaa waxa uu ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee ay ururkaasi soo maray. Ardayda dugsiga sare ee Mandera ee gobolka Saaxil ayaa waxa loo qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydaasi. Garabka haweenka ee gobolka Saaxil ee xisbiga kulmiye ayaa waxay soo kormeereen xafiisyada uu ku leeyahay xisbigaasi degmada Shiikh. Xisbiga talada dalka haya ee kulmiya ayaa munaasabad soo dhaweyn waxa uu qabtay ururka cudud iyo cod ee gobolka Togdheer. Dawdiyaal wararka caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah dalka Ciraaq ayaa waxay guud ahaanba joojisay duulimaadyadii gobolka Kurdistan ee ka tirsanaa dalkaasi. Akhyaarta qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudanow kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay daawadayaal u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.